wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadiyo hay telefishinka City. Aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal. Qodobada aad ku maqal doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah: wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo; maamulka gobolka Shabeelle Dhexe oo ku dhawaaqay inay hagaajinayaan nidaamka waxbarasho ee gobolka Shabeelle Dhexe; bulshada Gaalkacyo oo dalbatay in la xoojiyo howlgalka lagula dagaalamayo khamriga; banaanbax lagu soo horjeedo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka dhacay Baran; iyo weliba shacabka buu hoole oo ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay wasaarihii hore Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada uu ku soo goran haatiya asiga iyo Fiidsan. Sida hordhac warkaad ku maqasheen, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, sida warbixinta ay nagu hayo wariyaheena Cabdimaad Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha ahna maareeyaha hay'adda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ku soo dhaweeyey wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda batroolka ee Koonfur Galbeed. Salmaan Shucayb Cali, wasiirka batroolka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay wafdigan gaaray Baydhabo. Gudoomiyaha hay'adda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta nagu soo booqday magaalada Baydhabo wafdi asi uu hoggaaminayo. Waxaan leenahay gudoomiye kusoo dhawow dalka wadalkaagi deegaankaagi Baydhabo janaay kusoo dhawow, safar shaqo kusoo gaaray magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay kusoo dhawow mar labaad ama saddexaad, aad umahadsantahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo ah gudoomiyaha iyo maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maareeyaha ku-xigeenka hay-adda batroolka Soomaaliya iyo xubinta ka tirsan hay-adda batroolka Soomaaliyeed u matasha Koonfur Galbeed Ibraahim. Waxaan halkan ku nimid safar shaqo ah oo gundhigeedu uu yahay isbarasho, maadaama hay-adda batroolka Soomaaliya la aasaasay saa ka warhaysaanba waqti dhow 2 bilood ka hor, ayaa waxaa qayb ka ah shaqooyinkeena inaan xiriirka ka dhexeeya hay-adda batroolka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu ahaado mid xooggan oo wada shaqeyn ah. Marka aad baan ugu faraxsannahay Koonfur Galbeed inay noqoto meeshii ugu horreysay ama dowlad goboleedka ugu horreeya soo booqanno, waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Nasiibna adinkana aad u yeelataan inaad hay-adda markii ugu horreysay meeshii ugu horreysay timaada ay noqoto Koonfur Galbeed. Runtii magaalada aan jecelnahay waaye, magaalo aan naqaano waaye, magaalo aan mataqaana xiriir badan wada leenahay. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan halkan maanta idinla joogno. Waana ku mahadsantihiin iyadoo jimco ay tahay oo waqtigii aad nasan lahaydeen oo shaqada aad ka nasan lahayd inaad nagu soo dhaweysaan halkan. Ujeedada safarkeena waa saan ka dhawaajiyey, inaan bilowno xoojino xiriirka wada shaqeyn ee hay-adda batroolka iyo guud ahaanba wasaaradda batroolka iyo dowlad goboleedka mataqaana Koonfur Galbeed inaan xoojino, inaan wada shaqeyn hoose iyo mid hoos ah iyo mid kalaba aan yeelano oo si joogta aan isaga warhayno. Waxaan sidaad ka waraysaan Koonfur Galbeed deegaanadeedu waa deegaano hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, sida keliya maaha beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka, welito macdantii iyo batroolkii iyo gaaskiina waa mid aad iyo aad Koonfur Galbeed ay hodan ugu tahay. Marka ujeedadeena waa inaan hay-adana loo aasaasay inaan idinkala shaqeyno sidii loo soo saari lahaa, looga shaqeyn lahaa khayraadkaas dabiiciga oo Ilaahay nagu manaystay, Ilaahay idinku manaystay. In laga gaajoodo, faqri laga ahaado, waa wax macquul aan ahayn. Marka waxaa la joogaa intiina hadda waa dad aad iyo aad da'diina mataqaanaa ay u yar tahay. Inaad ka faa'iidaysataan waddanka looga faa'iideeyo, dadka looga faa'iideeyo, mustaqbal wanaagsan iyo nolol horumar leh oo adduunka la jaanqaadi karana in la helo, waxay ku xiran tahay in khayraadka laga faa'iidaysto. Khayraadka annaga iskale, innaga ayaana nooga fadhiya sidaan u fahmi lahayn, Ilaahayna uga bari lahayn, nagu ilhaamin lahaa,
inaan ka faa'iideysano khayraadkaas ilaahay nagu manaystay marka markii ugu dambeysay ma noqonayso waa ku soo noqonaynaa shaqo hadday bilaabatana dee waaba ka sii daranba meel aan joogto u iman doono ma kala fogin runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar kale sida wanaagsan oo noo soo dhaweyseen insha allah hay-adda iyo maamulkana xiriirkoodii iyo wasaaraddaba waxay noqon doonaan mid toos ah oo wada shaqayn ku dhisan cabdimaajid cabdiraxmaan maajid yare TV-ga iyo Radio City magaalada Muqdisho maasanad cabdimaajid maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku dhawaaqay inay hagaajinayaan nidaamka waxbarashada Shabeellada Dhexe sida warbixinta ay nagu hayo wariyeyna Abuukar Yare gudoonka waxbarashada gobolka Shabeellada Dhexe Abuukar Macalin Xasan ayaa kormeeray iskuulaadka ku yaala magaalada Jowhar oo ay maamusho dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in ay ka go'an tahay hagaajinta nidaamka waxbarasho ee maamulka Hirshabeelle isagoona dardaaran u jeediyay ardaydii uu kula kulmay mid ka mid ah iskuulada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle aad aan ugu faraxsanahay saakay inaan idinkala soo qayb galno shaqadan quruxda badan ee ka socoto iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed waa ogtihiin yani iskuulka idinka wax badan ku noolay la idinkaga sheekeymay duruufihii iyo waxyaabihii badanaa uu soo maray soo noqoshada ama yani imaatinka wasaaradana uu bada doonaa intaasna wax kale maan waxaan rabnaa yani inay wax hagaagaan nidaamku waa qurux noloshu sideedaba waa nidaam tacliimta sabuuradda lagu baraayo waxaa ka fiican ama ka horumarsan nidaamka daabuurka nidaama lagu bartaa hadal soo jeedina lagu bartaa yacni wax walbaba qof waxaa laga yaabaa hadda gabar socota inay imaato safkan horuma soo gelayso Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare raadiyaha telefishinka City magaalada Jowhar maadsanid Abuukar bulshada galkacay ayaa dalbatay in la xoojiyo howlgalka lagula dagaalamayo khamriga sida warbixinta ay nagu hayo wariyeyna Maxamuud Daac bulshada gobolka Mudug gaar ahaan kuwa magaalada Galkacay ayaa soo dhaweysay howlgalada lagula dagaalamaya maandooriyaha ee ka socda qayb ka mid ah gudaha gobolka Mudug qaybta Galmudug bulshada ayaa dalbatay in la xoojiyo howlgalada noocan ah oo hadda ku sii baahaya qayb fara badan laguna soo qabanaya dadka ganacsada maandooriyaha booliska waa u mahadbelinaya iyo taliskoodaba aad iyo aad bay maaragtay shaqo dadkoona raali ka yihiin bay qayaan ninka liyaada Qaasin taliyaha iyo dhammaan booliskaba waxaan leeyahay meeshida waxa wadan raali baan ka nahay waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ina siiyo shacabka ana waxaan leeyahay waa in garab istaagaan dadku haddiisan sheegin wixii dhib ku ah booliska aysan maaragtay gacan siin dhibaato ayay ku dhacaysa waxaan aan rabaa in dardaarankaygana waan ka dhigayaa war haddii ninkii dambi lagu helo oo la soo qabto ama tuunba uu yimaado oo la soo qabto maxkamad baa jirta dowlad baa jirta inay ku kalsoonaadaan dadkan meesha dhoobanaya oo maaragtay maxaa loo soo xiray arrintaas sax ma aha meelo badan oo lagu gadi jiray iyo dadkii gadi jiray waa la taxaabay oo xataa si aan looga daba tegin gobolka Mudug inta laga masaafiriya waxaa la geeyay xataa waana sharci markii loo fiiriyo waayo qofku markuu ardayda fasaad sameynayo haddii aadan daldalayn oo aadan salbinayn in ardayda laga fegeeyo sharci islaamka qaba marka waa la fegeeyay si aan dadkii uga dhagaalo loona waa nin shiiqa waa nin awliya nin fiican buu ahaa waa la fegeeyay xabsina waa la sameeyay laakiin waxay wadaa hadda inaysan sidii hore aysan dardarti baliisku ahayn waxaan leeyahay sidoo kale ciidanka museerkooda waa inay si degdeg u helaan waa inay taageero helaan Maxamuud Daacad raadiya iyo telefishinka City Muqdisho maasan Daacad banaanbax laga soo horjeeday wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa ka dhacay Baran sida warbixinta ay nagu hayo wariyeyna Cumar Guul banaanbax rabshado watay ayaa maanta ka dhacay magaalada Baran ee gobolka Sanaag kaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi dadka banaanbaxa dhigayay oo taayiro ku gubay wadooyinka magaalada Baran
waxayna sheegayeen in ay ka careysan yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Daban Cad oo ay sheegeen in uu kala qaybiyay shan xubnood oo lagu daray golaha deegaanka degmada Baran. Qaar ka mid ah barnaamijyasha oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay wasiirka arrimaha gudaha Puntland in uu faraha kala baxo arrimaha la xiriira golaha deegaanka ee magaalada Baran. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland wax jawaab ah kama aysan bixin eedeynta ay u jeediyeen shacabka ku nool magaalada Baran ee gobolka Sanaag, waxaana degan haatan xaaladda degmadaasi. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay warka haweenimo raadiyaha ee telefishinka City. Shacabka Buuhoole ayaa ka tacsayay geerida ku timid Allah u naxariistay wasaarihii hore ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Buuhoole ayaa ka tacsiyay geeridii ku timid Allah u naxariistay wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khalif Galeer oo ku geeriyooday magaalada Jijiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Shacabka ayaa eebo ugu baryay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo marxuumka ehelkiisana Samre Imaan uu ka siiyo. Waa xaq geerida ku timid gudqaatumo Cali Khalif Galeer. Allaahay naxariistii ha geeyo, jannadii Allaah ha geeyo, dembigiisana Allaah u dhaafo, qabriga Allaah u waasiciyo. Waxaa ka dhintay dhulbahantana tiir weyma ka dhintay siyaasi weyn oo madaxweynaha oo baa ka dhintay. Ilaahay waxaan hadda duco u baahan yahay. Ilaahay waxaan ka balinaa in qabriga Allaah u nuuro, inuu jannada firdowsa ka waraabiyo Soomaa iyo Soomaali weynba, in Samir iyo Iimaan Allah ka siiyo. Soomaaliya geeri kadisa ku timi oo ku geeriyooday Jigjiga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiidaynaynaa. Cali Khalif taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waa horyaal, waa hogaamiye daacad oo geesiya dalkan iyo dadkanna wax badan u soo qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisa sanno siiyo. Kulli nafsati daaqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraayan leh uga direynaa Professor Cali Khalif Galeer oo ahaa halyeey weyn oo Soomaaliyeed. Professorka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha kaa waraabiyo. Waa u duceynaynaa, waxaan duco ahayn ma tari karno. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii maxalinta lahayd ee ku timid Professor Cali Khalif Galeer oo maalinta shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ugu horeyn uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday. Mar labaad waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka saddexaadna waxaan uga tacsiyeynaa inuba reer ICC. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo beer beeraha. Gooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Waxaan halkan kaloo taasi uga diraya qoyskii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday. Saan ka warqabad afar caruur iyo hooyuu ka tegey. Dhammaan wuxuu ka dhintay Cali Khalif Soomaaliya ayuu ka dhintay, cid alaale cidii ku hadasha afka Soomaaliga ayuu ka dhintay. Ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay marka hore inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo oo qaran buu ka baxay Cali Khalif, qoysna ma ahayne, siyaasiga qariban muu ahayn ee qalaabsada, qandi lacaga uma doonan jirin qoon shisheeyaa, dalkana inuu qaribo muu jeclayn qaarna iibsado. Qorshe nabada sida loo helo guudarayn jiray Soomaaliya oo qarana buu guudarayn jiray. Soomaaliya oo qarana buu guudarayn jiray qaybta iyada markii uu yimi ee nala qorsheynayay qabanqaabadii iyo markuu qalinka jeexayay. Qori laguma helo buu na yidhi qiimo nololeed. Qisa yaab laba inagu ahayd aan la qaybin. Eebba ha u wasacshiyo qaybta ilka ahe, qabuurtana ilaaha uga dhigo qaybtaniyo khayre. Aambiinta quulaay wax garad qaaliya baxay. Siis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicali Saykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan ku soo afmeerna marka haweenimo raadiyaha iyo telefishinka City. Waxaan ila socodsiinayaa anigoo Cabdicali Saykala, waxaa dhanka kamarada iga qaawaynaya saaxiibkay Maxamuud Daacad. Intaan markaas kiisan ku kulmi doono, sidaas ayaa nabadgelyo.